madaxa ololaha gobolka maroodi jeexay xisbiga mucaaridka ee wadani wasaaka shacabka weynaha kala hadlayay fagaaraha beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa shacabka uga mahadceliyay sidii ay cududooda taageero ugu muujiyeen xisbiga mucaaridka ee wadani waxaanu yiri Allahu Akbar Mudane Abdulrahman Muhammad Abdullahi waxa aynu laga bilaabo maanta oranayna hoos u tirimo oranayna hoos u tirimo magal jirteen maxaa waray imbagasiya hoos u tirimo oranayna laga bilaabo maanta madaxweynaha ay u hadlay labaatanka ciiso inuu kursiga ku fadhiisto iyo madaxtooyada iyo xisbigeeda ay u hareen labaatanka ciiso in ay kursiga baneeyaan waxaan iyo madaxda kale meesha fadhidaba waxaan ku salaamayaa horta salaanta islaamka iyo taageerayaasha ballaaran ee mugga le ee xisbiga wadani ee sida qiimaha leh ee qadarinta leh ee shucuurtoodu ilaa xalay toole ilaa iyo saaka ay sidaa u taagnaayeen aan ku salaamayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu ka halkelayaa taa inaynu ka jawaabno oo la tuskii iyo ballaanbixii maanta ugu horreeyey ee khayriyada waxaan idinka mahad celinayaa sida baaqa iyagii xalay toole aanu soo jeedinay aada ugu ajiibteen ee aada ugu heelanaydeen ee sidii fardaha aada u xakamaysnaydeen mar labaad guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inuu shacbiga somalilan u baahan yahay isbeddel soo isbeddel ma baahnin guddoomiye waad arkaysaa baan leenahay ilaahay ha inala qabto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa